ururahan caafimaad ee ka faa'iideysteen ku dhawaad 150 bukaan oo qaba cudurrada cunaha, dhagaha iyo sanka una badan kuwa aan awoodin inay caafimaad u aadaan meelaha ka baxsan Galmudug ayaa waxa fulay isbitaalka Kalkaal ee magaalada Cadaado kaashanaya dhaqaatiir u hoggaaminaya Dr. Cabdiraxmaan Xaashi Dhiif oo ka yimid magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah waalidiinta caruurtooda qalliimada lagu sameeyay ayaa soo dhaweeyay adeega caafimaad ee deegaankooda ay ku heleen, kaasi oo hore loogu aadi jiray meelo ka baxsan degmada Cadaado. Aniga gabar baa la igu qalay meeshaan. Gabadhaasi waxay ka caawinaysay ama waxyaalaha ugu badan ayaa ka mid ahaa qubanka iyo sanko hilibuga yaallo xiraasanku inay neefta qaadataa ku adkeed. Marka Allah subxana watacaala uga mahadcelinaya ayaa dhaqaatiirkii dadaalkaas muujisay, adi aadan uga mahadcelinaya. Xaqiiqatan aniga intii aan ka warqabo qallimo noocaan hadda aniga deegaamada kulama aana kulmin, haddii aan ogahay qallimo oo deegaanka ka jira noocaana horaan u imaan lahaa. Laakiin ilaahay fadligiis Dr. Dhiif gacantiisa Allah barakeeyo iyo dhaqaatiirta kaloo la shaqeynaysay runtii aad iyo aad barnaamij aan ugu baahi qabnay bay noo qabteen. Dr. Cabdiraxmaan Dhiif oo noo sameeyey qalliimo aad u fiican, qalliimadaas oo aan ka jirin deegaanka, anigu gabaraan dhalo 12 jirta oo Maryama Aadan Yuusuf la yidhaahdo, intii 12 sano jirta oo iga xanuunsaneed qalliinkana waa ka baqi jiray. Qof wuxuu dhihi jiray qal, qof wuxuu dhihi jiray haysku qalin, qofba waxba ii sheegay intaas waa dhammaanaad naqaska iga qabanayay. Laakiin dhakhtar aan ku aamino unke baalkii cumaheeda oo dilay ku roon yahay aan isleeyahay waa u ammaan qabtaa ayaa yimid, xal u qaabilay, waa la qalay, 12 qof ay ka mid tahay. Aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin hadda, qalliinkii waa noo hagaagay, saakaal rabaa in la fasaxo. Dr. Cabdiraxmaan Xaashi Dhiif oo qalliimada fuliyay iyo Dr. Liibaan Xasan Cali oo ka mid ah maamulka isbitaalka Kalkaal ee magaalada Cadaado ayaa ka warbixiyay ololahan caafimaad sida uu muhiim ugu yahay deegaanka xilligan. Dad aad u badan oo qaba baahiyo ku saabsan xaaladaha ku dhaca cunaha, sanka iyo dhagaha, kuwaas oo aan awoodin inay soo aadaan ama ay soo gaaraan magaalada aan ku shaqeynayo Xamar, ilaahay wuxuuna na waafajiyey dad badan oo aad u tabaaleysan ama u baahnaa in ay helaan caafimaadka serviceka aan u sameynay oo ay ka mid yihiin qalliimo iskugu jiro sanka iyo cunaha. Alxamdulilaah, 12 bukaan oo aan qalnay maalmihii la soo dhaafay, alxamdulilah way caafimaad qabaan, way nabad qabaan, qalliinkoodana waa lagu guuleystay. Bulshada ku dhaqan degmada Cadaado iyo nawaaxigeeda guud ahaan Galmudug, waxaan u sheegaa ama aan ku baraarujin lahaa in caafimaadka xilliga iska saaraan, khaasatan ilmaha yaryar. Waxaan inta badan shaqada ka socota ku bays gareynaa baahida markasta bulshada u qabto caafimaadka, anagoo ka duuleyna runtii arrintaas. Kadib markaa aragnay baahi badan loo qabo dhakhtar specialist oo ku takhasusay xanuunada cunaha, sanka iyo dhagaha, waxaan maalmahan ka wadnay xarunta daaweyn iyo la talin caafimaad iyo qalliimo olole isugu jira oo ku dhawaad dad 150 qof ay ka faa'iideysteen, ilaa 20 qof oo qalliin aan looga faa'iiday. Runtii dadkaasoo la dhibanaya xanuunada ku dhaca cunaha, sanka iyo dhagaha, waxaan uga mahadcelinaa arrintaas Dr. Cabdiraxmaan Xaashi Dhiif oo runtii naga aqbalay inuu deegaanka yimaado, bulshada soo gaaro. Xarunta waxyaabaha kusoo korina waxaa ka mid ah dhakhtar dumar oo iyadana baahidu inta badan ayna soo gaarto. Bulshada waxaan ugu bishaaraynaynaa inay ka faa'iideystaan oo usoo korinay dhakhtar dumarka u gooniya oo fulinaya qallimadii dumarka, dhalmadii, daaweyntii iyo sidoo kale la talin caafimaad oo hooyada uurayda ah. Waxaan sidoo kale xarunta kusoo korinay kombyuutarkii ultrasound TVS wata oo runtii ay sahlan tahay in la ogaado makaanka gudihiisa iyo urku jirta hoose oo dhan ee dumarka si sahlan loo ogaan karo. Maxamuud Cabdi Dirshe, warbaahinta qaranka Cadaado.